Palestine, gol gol. Palestine, gol gol. Palestine, gol gol. Palestine, gol gol. Waxay ku dhawaaqayaan erayo ka dhan ah ciidamada Israa'iil ee dhibaatada ka wada masjidka barakeysan ee Al-Aqsa. Ciidamada Israa'iil ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa dhibaatooyin ay ka wadeen masjidka Al-Aqsa iyagoo oo dhibaateenayay dadka jamacada ah ee salaadaha u soo aada masjidka. Falastiiniyiin aad u fara badan ayaa la arkayay iyagoo dhagxaan ku tuuraya ciidamada Israa'iil kuna dhawaaqaya Allahu Akbar. Telefishinada caalamka ayaa soo gudbinayay sawirro muujinaya dhibaatooyinka Israa'iil ay ka wadaan masjidka Al-Aqsa, kuwaasi oo ay u geysanayaan dadka reer Falastiin. Dadka Soomaaliyeed ayaa iyagu si aad ah uga danqaday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Al-Aqsa. Dhalinyaro ayaa isugu soo baxay caasimadda iyadoo la arkayay iyaga oo maraya wadooyinka magaalada kuna dhawaaqaya erayo ka dhan ah Israa'iil. Magacaygu waa Sadiiq Cabdullaahi Xasan. Waxaan u soo banaan baxnay inaan taageerno walaalaheena reer Falastiin. Caasimadoodana waa Gaza, reer Qudusna waa taageereena. Hadii Qudus ay ka baxdo gacanta Muslimiinta, Ogaada, Maka iyo Madiinana gacanta Muslim kuma jiri doonaan. Takbiir, Allahu Akbar. Banaan baxaan oo mid sii socon doona ilaa ay reer walaalaheen Falastiin ay ka gaaraan guusha masaajidka, yacni barakeysan oo gacanta Muslimiinta ugu soo jira. Walaalaha waxaa leenahay bil Ramadaan waay, walaalaha hala galab istaago, Muslimnimadan u heliya. Magacay waa Ismaaciil Abduqaadir. Waxaan rabaa oo meeshan maanta aan isugu imaanay inaan ka dhiidhino oo aan muujino shucuurteena, walaalaheena inaan garab taagannahay, oo ficilka guracan sida joogtada ay ugu wadaan yuhuudda inaan ka dhiidhino. Waxaan leenahay yuhuudda, Allahu Akbar, yuhuudda. Waxaan u sheegaynaa walaalaheen reer Falastiin inaysan keligooda ahayn, oo Soomaaliya mar walba ay garab taagan tahay. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waan ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay yahuuda lan naqbila acad. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Suufi. Aan ummadda Soomaaliyeed mar walba waxay garab taagan yihiin ummadda Islaamka. Caalimul Islaam waa hal, Qudus waa caasimadda Falastiin. Marna ka aqbali mayno Israa'iil inay walaalaheena Falastiin ay gumaado. We redeem Falastiin with blood and soul. Magacaygu waa Mahad Hashim. Maanta waxaan isugu soo baxnay inaan dareenkeena ku muujino dulmiga loo geysanayo walaalaheen reer Gaza, khaasatan guud ahaan caalamka Muslimiinta, gaar ahaan reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Dhibaatada loo geysanayo aada ooga xunnahay. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waa ka soo horjeednaa dulmigaasi, mana ka tageyno Gaza keligeed, kama tageyno. Insha Allah naf iyo maal inaa u hurno diyaara unahay hadduu Ilaahay idmo amaasintiin. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada, ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.